waxaan rabnaa inaan idin la wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan isu soo dhiibayaasha bilihii la soo dhaafay July Agosto. Xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay isu soo dhiibeen bilihii July Agosto isu soo dhiibayaal gaaraya 107 xubnood oo hore uga tirsanaa kooxaha khawaarijta kana tanaasulay kamid ahaanshihii kooxdaas. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo kala dhiibeen deegaanada kala ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha isu soo dhiibay waxay isugu jiraan caruur la asgareeyey oo aad da'doodu u yar tahay, dad dhalinyaro ah oo ka mid ahaa jira dagaalyahanada kooxdaas, waxaa ku jira haween iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaas. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ama dadka isu soo dhiibay dowladda ee ka soo baxay kana tanaasulay fikradaha xagjirka ah ee ay faafiyaan kooxaha khawaarijka. Waxaa muuqanaysa bilihii lasoo dhaafay inuu aada u kordhayo nambarka isu soo dhiibayaasha weliba heerarka sarsare oo aan ula jeedo horjoogayaasha kooxda, balse waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta waqtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinayo xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta oo aan ku bogaadinaynaa la qalday caruurtooda, laga marin habaabiyo caruurta iyo dhallinyaradaba, ama waalidiinta tuhmaya inay kooxaha khawaarijtu bareeshar adag ku hayaan caruurtooda inay nala soo xiriiraan si aan uga gacan siino inaan ka badbaadino caruurtooda in la marin habaabiyo. Dabcan waxaan hore u baahinay, haddana aan idinla wadaagi doonaa warbixintan oo qoraal ah halka ay nagala soo xiriirayaan dadyowga danaynaya ama doonaya inay ka soo baxaan kooxaha khawaarijta ah, annagoo mar kale ku celinayna baaqeenna ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas uu siinaya xeerka isu soo dhiibayaasha iyagoo heli kara ciwaanada iyo taleefanada howlwadeennada xaruntuna ay heegan u yihiin mar walba inay qaabilaan, iyagoo xafidi doona xogtooda dhowrina doona dadka nala soo xiriiraya. Waxaana rajaynaynaa inay runtii waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba door fiican ay ka qaateen bilihii lasoo dhaafay dadka isu soo dhiibay inay nambarkoodu sare u kacaan. Waxaana u rajaynaa dhallinyarada la qalday in ay ka faa'iidaystaan mar kale fursaddaas. Dhammaan dadkii isu soo dhiibay ama kuwa isu soo dhiibi doonaba dowladdu way soo dhaweynaysaa. Dabcan waxay siinaysaa fursad aan hubo 100% inay ka wanaagsan tahay fursadda nololeed ee ay ku jiraan. Marka ay ku waramaan dadyowgii dhallinyaradii isu soo dhiibtay ee ka soo baxay kooxaha khawaarijta safkooda, qofkii u waramaan yacni wuxuu garan karaa nolosha ay ku nool yihiin dadka dhallinyarada ah ee la qalday ee weli ku sugan ama la jooga kooxaha khawaarijta. Waxaan u rajaynayaa iyana inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsan tihiin war saxaafadeedkan oo qoranne oo qoraalana waa idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsan tihiin. Waa mahadsan tahay. Waxaa sabab u ahaa inay tirada isu soo dhiibayaasha kordhaan bilihii lasoo dhaafay laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay howlgalkii ballaaraa ay ciidamada qaranku ay ku guda jireen maalmihii lasoo dhaafay oo ay kooxaha u adkaysan waayeen, dareemeenna inay ka fikiri karaan option kale oo ay ama xal kale ay ka fikiri karaan oo ah inay ay kusii sugnaadaan safka maadaama ay dareemeen inaynu adkaysan karin, iyo baaqii madaxda dalka ku caddaa xeerka isu soo dhiibayaasha ama xeerka cafiska isu soo dhiibayaasha. Iyadoo marka waxaa sabab u ahaa labadaa qodob inay kordhaan dadka isu soo dhiibaya, sidaas daraaddeed ayayna isku soo dhiibeen dadka isugu jira heerarka kala duwan oo ay ugu hooseeyaan caruur, dhallinyaro, haween iyo horjoogayaasha isu soo dhiibayaasha intuba.